degmada Cilifayna gobolka Sanaag waxa ka dhacday isu soo bax ballaaran oo ay sameeyeen waayeelka aqoonyahanka wax garadka iyo haldoorka degmada Cilifayna isla markaasina lagu shaacinayay boqornimada boqor Cali Khaliif Dubbe Cali Dhaban oo ka mid noqon doona boqorada Soomaaliland. Boqor Cali Khaliif Dubbe oo noqon doona boqorka Habar Jeclo Bari ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka dhalinyarada aqoonyahanka iyo waxgaradka, waxayna sheegeen inay isku raaceen in la caleema saaro boqor Cali Khaliif Dubbe 27-ka bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaa soo ummada, waxaa soo khalqi ah oo aan isku soo baxnay soo dhaweynta shaacinta boqorka buuga, boqorka guud ee beelaha Habar Jeclo Bari, boqor Cali Khaliif Dubbe ee masaarkiisuna dhici doono 27-ka bisha sagaalaad ee soo socota, kana dhici doona deegaanada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dagaar. Aniga ku hadlaya magaca dhalinyarada Habar Jeclo Bari iyo ta guudba aan ku hadlayaa, waxaan soo dhaweynayaa shaacinta oo laga fasan waayay. Anigoo ah Axmed Xaaji Ibraahin Aadan Cabdiquruux oo ku hadlaya magaca dadka buuraleyda jiida deegaankan Cilifweyn iyo Soonaha Edaba, waxaanu halkan kulagu shaacinayaa caleema saarka boqor Cali Khaliif Dubbe oo ah boqor taariikhi ah oo lagu doortay aqoon iyo karti iyo waxqabad ninkeenika raganimo dadnimo ahna dadkii taariikhda u lahaa xagga hoggaaminta caalamka iyo dunidaba. Waxaa saldanadiisuna waa saldana aad u muhiima oo looga maarmi waayey. Sida awadeed waxaa la shaacin doonaa 27-ka bisha soo socota iyadoo dagaar lagu qaban doono. Halkana waxaa shaacinta ayaanu maanta webjoog ka ahayn. La isla qaatay ee maanta ka dhacay suimadkiisii ka dhacay magaalada Cilifweyn 27-ka ka bacdina uu ka dhici doono dashir dagaar, baanu isugu soo baxnay ku caleema saare Allah ku guulay. Waa sida boqorka waxaan u soo dhaweynaa si qeyr xada oo u shaacinayna boqorka Habar Jeclo Bari oo u dhigma oo u qalman uu yahay ninu qalma oo uu yahay nin qiimo badan leh. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Doorashadiisuna waxay ka dhici doontaa dagaar, caleema saarkiisu halkii dagaar bay ka dhici doontaa. Ima 27-ka bisha, iminkana waa shaacintii. Waxaanu joognaa magaalada Cilifayn, Habar Jeclo Barina way isku raacsanta. Afka dhalinyarada degmada Cilifayn ku hadlaya, halkan waxaanu ku shaacinay boqor Cali Khaliif Dubbe, waanuna taageersanahay. Haddii la yidhi waxaanu ku dooranaa 27-ka bisha sagaalaad deegaanka Dagaar uu ka dhici doono caleema saarkiisu, inaan sabood garaysanahay ama taageersanahay boqor Maxamuud Khaliif Dubbe oo ah boqorka beesha Habar Jeclo Bari, waan taageersanahay. Soo dhaweynaynaa boqorka lagu caleema saari doono bisha 27-ka bisha sagaalaad, gaar ahaan halka goobta la yahdo Dagaar. Haddeerna aanu ku shaacinayno degmada Cilifweyn. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyay dadkan gartay inay caleema saaraan boqor Cali Khaliif Dubbe. Halkay isugu yimi ee ii gartay boqornimada aad baan u soo dhaweynayaa, iyo inta maqanba sidaa darteed beeshu way ka maarmi weyday inay boqor Habar Jeclo Bari doorato. Annaga waxaan ku soo biiray.